malmihii u dambeeyay waxaa dekedda magaalada berbere ka jirtay shaqo yaraan la xidhiidha dhinaca kontaynarada taasi oo sababteeda loo aanaynayo khilaafkii maalmihii u dambeeyay u dhexeeyey wasaaradda ganacsiga iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta kontaynarada xambaara oo isku baandhaafay qiimo jaangoyna oo wasaaraddu u dejisay inay ka qaadaan ganacsatada ay badeecadaha kontaynarada ugu soo guraan waxaa saaka markii ugu horreysay cabasho la horyimay warbaahinta amaalka muruqmaalka ah ee ka xoogsan jiray kontaynaradaasi marka ay badeecadaha ka soo gurayaan iyagoona sheegay in noloshoodu ay ku tiirsanayd kontaynaradaasi ay sida yoomiye ah uga xoogsan jireen nolosha qoysaskooda iyo naftoodana ay ku dabari jireen waxaanay xukuumadda sare iyo wasaaradda ganacsiga ugu baaqeen in shaqadaasi loo soo fasaxo isla markaana ay halkeedii kasii bilaabanto waxaan halka kaga hadlaynaa anugu waxaanu ka hadlaynaa danteedu maanu ka hadlaynaa wax kale ka hadli mayno danteedu waxa weeyaan waxaanu ay shaqaalihii ka shaqayn jiray kontaynarada ka xamaalan jiray baanu reer maamadooda iyo masaariiftooda kala soo bixi jiray muddo shan cisho gaadhaysa wax allaala iyo wax noo dhaqaaqayo shaqaaho ma jiraan waxa weeye waa handaraabana dee dadkii cunaqabatayn iyo handaraab iyo qafil baa laysugu daray madaxweyne marka madaxweyne waxaan u sheegaynaa annagu ka hadli mayno siyaasad ka hadli mayno cid kale muxuu ahaa wax allaala waxaanu ka hadlaynaa ma jira waxaanu ka hadlaynaa danteeda danteedii iyo dantii dadkaba iyo yoomkaygiba madaxuun ka gwaaya waxa weeye xoogsatadii baanu nahay muruqmaalka ahayd ee ka shaqan jirtay dekedda kontaynarada wixii meel kastay u baxayaan waxaanu leenahay iminka muddo gaadaysa bil shaqadayadii way xanniman tahay dad baanu biilka uga diri jiray masaariifta reeraanu ku masruufi jiray annagaa masruufan jiray magaalada camal kale kumaanu hayn waxaanu leenahay shaqadayada iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnayd waxaanu leenahay madaxweynaha amase wuxuu dirtayba arrinka hoosa loo eego si deg dega waxaa looga qabto waxaan kaloo leeyahay ama mushaahara naloo qoro ninkan lacagtiisu isi saaran tahay ee wareegtada u soo saaray annaga dee shaqahana siiyo camalo mushaahara naloo qoro wasiirka ganacsiga waxaan u sheegayaa inaanu nagu nahay muruqmaalkii dekedda berbera konteris ama dabada jooga ama reeraan uga shaqaynaa caruur yaryar iskuullo wax walba weyna dabada yaali haddaanu nahay ummaddeedii muruqmaalka ahayd ee badnayd aada baan u dhibaataysannahay intii ganacsigii istaagay konterisku wasiirka ganacsiga waxaan u sheegaya hadduu isagu mushahar yahay oo caruurtiisa iyo waxiisubaa u xafidayeen dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego waxa weeye annagu waxaanu nahay xamaaliin waxaanu ka shaqaynaa dekedda kontaynarada kabacdi xaas iyo ciyaal iyo reero ayaan ku masruufi jirin waxa weeye muddo iminka toddobaada way kala xidhnayd wax kale oo anagu aanu ka shaqayn jirnay iyo camal kale oo aanu haynin midna ma jiro waxa weeye hadday dabad u baxaan iyo haddii meel kastoo loo rarayo anagunbaa ka shaqayn jirnay camal kale oo aanu hayno oo noo soo raaci jiray kontaynarada aanu ka shaqayn jiray ma jiro waxa weeye aniga iyo xaaskii iyo bulshadii wixii nagala shaqayn jiray intuba waxa weeye way bilaa camal bay noqdeen iyo bilaa masaariif waxa weeye arrintaas deg dega ayaanu doonaynaa in loo ka soo gaadho ummaddan cid baa u madaxweynahayd madaxweyneha waxaan u sheegaynaa iyo inta kasii hoosaysa isaga ushaqaysa u dirtayba ummaddan isagaa ka mas-uula loo doortay dee muuse handaraabku waa maa handaraabku wuxuu maraya wasaarada iyo madaxtooyada lagu sheegay wuxuu maraya iminka dan yarta inuu madaxa ka guro gam ayuu maraya handaraabki ummadda hoosa loo eego madaxweynuhu cabashadii dan yarta wuxuu ka noqday qalbi dhagax geesta kale qaar ka mid a cuqaasha gobolka saaxil ayaa iyaguna xukuumadda ku canaantay inay arrintaasi si sulaxa ku dhammayn weyday isla markaana ay ka dhaadag adeegtay bada ka imanaya bulshada rayidka ah magaaladani waxay ahayd magaalo xeeba xeebtan dadka jooga way iska xamaalan jireen oo waxay ku noolaayeen waxaa dekedda ay ka soo xamaasha ijinadii in la xidhay xafiisyadooda waxa u shaqo tegi jiray dad badan oo xoogu badan baa u shaqo tegi jiray qaar ka xamaada iyo qaar waraaqa u qaado gacan yara arrinkaasi wuxuu keenay xafiisyada la xidhay waxay keenay inay boqolaal qof oo magaalada xamaalatiin ay ku shaqo waayaan
وكلنا مراكب صح لا يعني يدك أمامك الدولة دوينا وقعدنا وقصر دولتنا وحن لا وحن واتتكيني تتكيني حدي أني بسويجي أو أني ديس أو أنا ده وده هذا اليوم واتش أنت تبغى صور قصر لا كاني أنا واتش جاي وسكتنا سرك أنا يسمين الله حنا سورة قليا مشيتو مدي مدي كور جينا وادي sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Berbera ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyay saameynta dhaqaale ee qaranka iyo bulshada rayidka ah ay ku yeelan doonto xayiraadan la xayiray shirkadda tanarada xambaara oo iyagu muhiimad weyn ugu fadhiyay qaranka Soomaaliland arrinkan dadku sida ay u arkaan si ka ballaaran ama cawaaqib ka ballaaran ayuu yeelan karaa haddii aan xal degdeg ah laga gaarin saanan fikirkeeda qabo waayo عدان تصالح بس قاطين كا ذكر دوار واحد انتهى كاستم كل واحد ليه هاي شقالي كشقيني وذكر كحمالين تري وابو عملان بس وجد ملاب ذكر ده تعلم براكب تو إيمانيا والفوجيا ذكر دي وح ينوع ليس كونتينر فربضنا وانا قاعد كريم حد عكرتيني دامج كونتينر فربضنا dikada ay gaarsiin karaan way hadii aad baa ay dawladdu iyo dadku ay u xiseen in nidaamkan shipping agencies ka international ka ay caalamka la nigu aaminay in containerada iyo maraakiibtiiba ay ino yimaadaan magaalada inay berberin nagu yimaadaan iyagoo international standardkii caalamka ah hadii laga xiso go'ay oo la doonayo in lagu noqdo nidaamkeenii hore bilowga ahaa ee stage-kii koowaad ee Soomaaliya markii dalkan soo galay ahaa daba furan oo saahan markab daba furan oo kala iyo bagaashayaashii iyo nidaamkaasi la doonayo bal nidaamka laftirkeedana ee dawladdu ka baareedo bal ha eegta iyada laftirkeedana saameynta uu leeyahay markaas la ogaan karaa difference-ka imika nidaamkan cusub ee containerada iyo maraakiibta doorku uu lagu leeyahay iyo safety-tiisa iyo horumarkiisa maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera